ammaanka ee Jubbaland ayaa waxaa la soo wariyay in saaka baaritaano ay ka wadaan magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar ah maamulka Jubbaland, sidoo kale la filayo in dhawaan halkaas ay ka dhacdo doorashada madaxweyne ee maamulkaasi. Dhanka kale, taliyaha ciidamada midowga Afrika ee AMISOM oo isagu ka soo jeeda dalka Ethiopia ayaa wuxuu maanta ku wajahan yahay magaaladaasi Kismaayo. Haddaba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda magaalada Kismaayo baaritaanada saaka jira waxaan goordhow ka wareysanay Cabdilmajiid Cabaas Aadan oo u waramay Cali Suxeyfa. Waa mahadsan tahay. Magaalada Kismaayo ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada kadib shalay shaqaafadii ka dhacday airportka magaalada Kismaayo, taa oo ay ahayd in garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ay kasoo degi rabtay diyaarad siday ku dhawaad 94 ciidanka kumandoska ee Ethiopia. Waxaana saakay magaalada ka soconaya qeybaheeda kala duwan sida xaafadaha ay ka kooban tahay Kismaayo howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Sidoo kale maanta magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu wadaa in uu soo gaaro taliyaha guud ee ciidamada AMISOM General Tigabo Yilma, waana iyadoona ujeedka safarkiisa loo aaneeyey ama loo sababeeyey kadib arrintii shalay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, taa oo ujeedkiisu uu yahay sidii arrintaasi xal waara looga gaari lahaa. Waxaana magaalada ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dhinaca ciidanka ahi. Guud ahaan marka aad fiirisid magaalada amnigeeda waa uu degan yahay, laakiin hadal haynta ugu badan ee saakay goobaha lagu qaxweeyo ay dadka shacabku hadal hayaan ayaa waxa ay tahay arrintii shalay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ee magaalada Kismaayo. Waa mahadsan tahay wariyaheenna Cabdilmajiid Cabaas Aadan oo magaalada Kismaayo ku sugan. Waxa uu ka warbixinayay baaritaano saaka laga wada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wixii warar ah ee ku soo kordha xaaladda Jubbaland waxaad ku dhageysan doontaan wararka iyo barnaamijyada xiga ee KNN, sidoo kale bogayaga radio kulmiye.net ayaad kala socon doontaan hadba wixii soo kordha. Markana shabeellada dhexe, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ay kooxda macawisley ay ku leeyihiin magaalada Jowhar duleedkeeda oo xarun u ah gobolka shabeellada dhexe. Wariyaheenna Bashiir Cali Daahir ayaa goor dhow warkan inoo soo diray. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerar ku soo qaaday bar kontrool oo koox macawisley ay ku lahaayeen deegaanka Shimbiro oo qiyaastii magaalada Jowhar dhinaca galbeed kaga beegan ilaa iyo 7 kilomitir. Weerarkaasi ayaa lagu soo waramayaa in ay labada dhinac rasaas ay adeegsadeen sababtay in ay ku geeriyoodaan ilaa iyo 8 ruux oo la sheegay in labada dhinac ay ahaayeen. Sidoo kale dhaawac ayaa la soo gaarsiiyey isbitaalka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleed Kirshabeelle. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerarkan ku soo qaaday barta kontrool ee ku taala deegaanka Shimbiro ee galbeedka magaalada Jowhar. Sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen, rasaas xoogan ayay adeegsadeen labada dhinac oo dhexmartay kooxaha macawisleyda iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa galbeedka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleed Kirshabeelle waxaa ka socday dhaqdhaqaaq ay wadeen koox macawisley ah oo doonayay in ay la dagaalamaan dagaalyahanada Al-Shabaab, taasoo jawaab ay ka bixiyeen Al-Shabaab weerarna ku soo qaadeen bar kontrool ay ku lahaayeen deegaanka Shimbiro oo ku yaala galbeedka magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in sanadkan xujay Soomaali ah ay ku geeriyoodeen dalka Boqortooyada Sacuudi Arabiya. Tirada xujayda Soomaalida ay geeriyootay iyo sababaha waxaa warbixintan ku eegaya Farxaan Maxamed Xuseen. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Soomaaliya Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey xujayda sanadkan ku dhimatay xajka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Soomaali. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in sanadkan ay xajka ku dhimatay 4 xujay Soomaaliya oo 3 ka mid ah ay yihiin haween, isagoona ugu mahadceliyey xujayda Soomaaliyeed sida ay iskugu dulqaateen oo isu garab istaageen. Mar uu hadlayin waxa uu yidhi, inta tirada ilaa ay haddaan ognahay ee xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan ku geeriyootay waxay gaaraysaa ilaa 4, waa 3 dumar iyo 1 rag intaan ognahay. Marka insha Allah
waxaan aad ugu mahadcelinaa xujeeda soomaaliyeed sida iskugu dulqaateen, naxariista u muujiyeen, midba midka kale uu ka warqabo isku naxariisanayaan, kan xanuunsan isbitaal loola cararaayo, asxaabka loogu wacaayo. Dhowr shirkadood oo sanadkan qaaday xujeeda soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay inay xujeeda kula dhaqmeen qaab aan wanaagsanayn, islamarkaana aysan u fulin adeegyadii loogu talagalay xujeeda soomaaliyeed, kuwaasi oo sawiro laga soo qaaday muujinaya iyagoo jiifa meel aan wanaagsanayn. markana haddii aynu eegno koonfur afrika, waa ganacsatada soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi koonfur afrika ayaa waxa ay dib ay u bilaabeen inay furaan goobahooda ganacsi kadib markii maalmihii u dambeeyey ay la kulmayeen boob loo geysto waxyaabaha ay gadayeen ama ay iibinayeen. wariyaha idaacadda kulmiye ee koonfur afrika sharmaake nuur uk ayaa warkan inoo soo diray. waxaa inta badan dib loo furay goobihii ganacsi ee boobka laga geystay maalmihii lasoo dhaafay magaalada soweto iyo deegaanada kale ku dhowdhow, waxaana xalay ilaa isaaka si cad u shaqaynaya goobahaasi ganacsi, walow cabsidu weli ay taagan tahay. ururka dhallinyarada soomaaliyeed ee koonfur afrika ayaa ku guulaystay in dadka deegaanka magaalada soweto ay ku qanciyaan in dib loo furo goobahaasi ganacsi. maxamed cumar talyaani oo ah guddoomiyaha dhallinyarada soomaaliyeed ee koonfur afrika ayaa ii sheegay in dadka deegaankay kala hadleen inaanay soo noqon boobkii halkaasi ka dhacay mar kale. wuxuu kaloo hadalkiisa ku daray in ay qiimeeyeen khasaarihii ka dhashay boobkaasi, wuxuuna sheegay in lagu qiyaasay lacag kor u dhaafaysa $150,000. iyo waa la qiyaasi karaa xaqiiqdii dukaamada soomaalida maximum, dukaamada goobaha noocaas ku yaala oo kale waxay ku furiyi $20,000 iyo wax lamid ayay ku furan yihiin. markaa dollar ahaan u hadlo, waa qiyaasi kartaa kan dukaan oo $20,000 qiyaasi ku jirtay iyo wax ka badan. lacagta ugu yar oo waxaan kaala hadlayo waa qiyaasi kartaa lacagta ay noqon karto waa $100,000, lacag ka badan ayaa gacanta soomaalida ka baxay ilaahay. waxaan ku barayaa dadkaasi ilaahay beddel qeyr qab, ilaahay ma ugu beddelo. si kastaba ahaatee, ma ahan markii ugu horeysay oo khasaare intaas la eg loo la gaarsiiyo muwaadiniinta soomaaliyeed ee ku dhaqana dalkan koonfur afrika. sharmaake nuur uk kenen south africa. sida faahfaahinta warkan ay ku eegayso wariyahayaga xafsa khaliif cumar, somaliland ayaa waxa ay ka hadashay baaq uu dhowaan u diray madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdilaahi dani, baaqaas oo ah in puntland ay diyaar u tahay wadahadal ay la gasho somaliland. maxamed muuse diiriye, wasiirka warfaafinta somaliland oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo baxay madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi dani, kaasoo ahaa in wadahadal dhaba ay la geli doonaan somaliland. wasiirka ayaa waxa uu sheegay in deegaanka tukaraq ee gobolka sool ay ka dhaceen dagaalo iyo dhibaatooyin badan, ha yeeshee uu rajaynayo inaysan soo laaban, isagoona shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin in ay puntland ka wada hadlaan horumarka shacabka. sidoo kale wasiirka warfaafinta somaliland ayaa waxa uu tilmaamay in maxaabiis badan ay sii daayeen somaliland iyo puntland, islamarkaana dhankooda diyaar ay u yihiin wixii ay dani ugu jirto shacabka dega somaliland iyo puntland oo ku aadan dhanka nabadda. runtii nin odaya jooga muxuu ahaa puntland oo ka odaya, waxaa noo taallay warbal inaan dhibaato damba dhicin, wateenu maxaabiista la sii daynay yaad ogeydeen, inaanay dhibaato dambe dhulkaa ka dhicin. haa, dalku kuma xadaysna, ummaduhu iskuguma yimaadaan xadbeeleed, kililka waa kan, jabuuti waa tan, mid walba dad reer soomaalilana ku jira oo ka mid ah, miyaynu leenahay innagu? haa, waa muxuu ahaa dad baa naga degan oo dhulka waa idinla leenahay ma lihin dee? waa xeer la dhigay, waa nidaam la dhigay. etoobiya halkan inu xad ka leenahay? haa, kala barh baa reer soomaalilan ku nool halkaa, dadka ku yacni ku isirtirsada sinaba uma odhan karo. haa, jigjiga iyo milhablaaye iyo waa dhul aynu leenahay ma odhan karo, waayo xuduud sharciya oo auda muxuu ahaa aqoonsan tahay oo ah xadadkii muxuu ahaa isticmaarka ama dowladihii deeg wax kuweysan jiray xadadkay dhigeen laguma muxuu ahaa xadgudbi karo. taana waxaan leeyahay, aad baan ninkaa ugu qadarinaynaa, laakiin waxaynu ka wada hadlaynaa wuu cad yahay, kullaba ma kala maarano, waxaynaan u kala maarno. haa, dadkaa ilaahay isgarab dhigay, jaarkaaga dee aduu ma doorisay, ilaahay baa kuu dooro ku agdhiga. dadkaanu jaarka nahay inaanu isdhowro, inaanu wada ganacsano, inaynu muxuu ahaa heshiis ahaano, aynu muxuu ahaa is ixtiraamno weey.
dhawaan ay ahayd markii madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu Soomaaliland ugu baaqay inay wada hadal lagu dhameeyo dhibaatooyinka ka dhaxaya labada dhinac. Soomaaliland iyo Puntland ayaa muddooyinkii dambe waxa ay isku haysteen deegaanada ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag. idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan wararka gudaha ayaad ku gudi jirnaa oo Soomaalida la xiriira cudurka kansarka ayaa waxa uu dhibaato ba'an uu ku hayaa sida la soo warinayo Soomaalida ku nool gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya waxaana iminka bilowday olole ka dhan ah oo ay mas'uuliyiinta deegaanada gobolkaasi ay ka bilaabeen si wax looga qabto arrinkaas wariyaha idaacadda kulmiye ee Kenya Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray kansada waa dogsoon tihiin in dad badan oo haddan ka hor u dhamaaday reer Wajeer dad badan baa u dhamaaday waa xildhibaano ka tirsan xildhibaanada ismaamulka Wajeer waxa ay dhex socdaalayaan xaafadaha magaalada si ay bulshada ugu dhiirigeliyaan inay u soo baxaan goobaha caafimaadka oo ay ka heli doonaan adeegyo si bilaash ah loogu qaban doono waxaana ujeedadu ay tahay in laga wacyigeliyo cudurka kansarka oo guud ahaanba dalka Kenya looga arko inuu yahay musiibo qaran waxa dad badan ay safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay isaga baari lahaayeen cudurkaasi iyadoona dadka laga helo daryeel gaar ah loo fidinayo mas'uuliyiintan ayaa waxa ay shacabka mar kale ku dhiirigelinayaan inaysan cidna uga baqin cudurada haleela balse loo baahan yahay in goobaha caafimaadka ay tagaan aysanla oo nolo soo hirgeli county governor asno hirgeli oo ku xisaabsan baaritaanka iyo ogaanshada xagga ku xisaabsan kansaga waxaan u maleynaa waa fursad qaali ah waa fursad qaali ah oo muhiim ah waayo hore waxaan u maleynaa jirrada waxay nagu tagaysaa anagoo stage 4 stage 3 ayaan heli jirnay waagii hore laakiin hadda waxaan u maleynaa haddii fursadaan ay tahay qaaliga aan ku faa'iideysano waxaan ka codsanaa dowladda countiga nafteed inay maxaa la yidhaahaa shaqaalaheeda NHIF la shaqeeyaan ilaa dispensariga health centeryaalka iyo isbitaalaha kale hoose sifo oy reer Wajeer guddigooda uu register gareeyaan NHIF sada waa dogsoon tihiin in dad badan oo haddan ka hore u dhamaaday reer Wajeer dad badan baa u dhamaaday inta hadda meeshaan joogto nin qaraabadiisa ama ehelkiisa kansa aad u dhimanay waa yiri intaasoo kun oo ruux ha dhimatay marka hase ahaatee ka hortag bay leedahay kansada markay bilaabanay ayaa laga hortagi karaa oo la daaweyn karaa laakiin hadday marba gaarta meel aan laga qaban karin waxba aan laga qaban karin waa nasiib xumo mas'uuliyiin kala duwan oo xilal ka hayay dowladda Kenya ayaa waxa ay siyaabo kala duwan ugu geeriyoodeen cudurka kansarka inkastoo dadka qaar ay sheegaan in dadkaasi waxyaabo kansarka sababa ay isticmaaleen haddana waxyaabaha sida weyn loogu xusuusto cudurka kansarka